nabad daawadayaal meel kastaa dunida ka joogtaanba waa mar kale iyo barnaamijkeennii ardaaga dhaqanka toddobaadkan barnaamijkeenna ardaaga dhaqanka waxaynu kusoo qaadan doonaa suugaanta iyo murtida ay soomaalideenu ka gunuday ama ay cuskadaan kibirka daawadayaal kibirku waa dhaqan xun oo kamid a dhaqannada loogu nacab yahay duulka soomaalida dhexdeeda kibirku waa dhaqan iyo dabeecad muujisa in laga fogaado qof kasta oo ay ifafaale kibir ka soo baxayaan dhaqanadiisa dabeicadda kibirka iyo ku dhaqankeedu waa mid aada looga takooro bulshada soomaalida meel kasta oo ay joogto haddii ay tahay reer beled iyo haddii ay reer baadya tahayba qof kasta oo loo arkay inuu yahay mid badraanimo iyo tadhah markaasi la soo baxayna waxa uu bulshada ama oosha dhexdeeda ka noqdaa mid laysla barto oo sidatuka baalcada inkastaoo aana meerisyadani ku jirin gabay kibirka ka hadlaya balse waa meerisya dahabi ah oo muujinaya qof kasta oo ugu dambeynta cataaba cataab iyo calaacal aan waxba tarayn meerisyadani waxay kamid ahaayeen gabay calaacal la odhan jiray oo waayo dhexe lagu dhigan jiray dugsiyada si kastaba haatee markasta iyo meel kastaba waxaa laga heli jiray rag inta ay kibreen oo kibirku indhaha tiray oo aan ragna waxba iskaga tirin malahaygna ilaawi jiray in kibirka uu rabbiga weyn uu iska leeyahay ayaa waagii gudutaba lasoo kalhihi jiray waxaan loo fadhiyin iyo tubaas oo markaasi lagu ilaawo tii hore ee ay faleen haddaba soomaalidu waa bulshada gabayga iyo gabyaage waxaa keydkeeda suugaanta o u badan maanka odayaasha duquube iyo dhigaanayaal waayo dhexe la qora laga helaya murti maah maah gabaya iyo heeso badan oo ka hadlaya kibirka iyo halka uu ku aayooda qof kasta oo ku caanbaxay oo sheekadiisu kusoo biya shubato sarreeye hoose degaalada kala duwanee soomaalideennu degto waxaynu ka helaynaa dhacdooyo wada kibir ah iyo rag inta ay kibreen ugu dambayntii kabaalkoodu jabay oo xaalkoodu ku soo ururay koob abaar oo dhexe miyuu koora ila meeray kub miyaan ka jabay iyo biixiyaan kabaya loo haynin kumbiskii miyaa layga qubay kolayadii buuxay maantana kataantii miyaa layga kala tuuray boqoleydii sagaal iyo tobanaad waa qarnigii toban iyo sagaalaade waxaa dagaaladii soomaalida kasoo daahiray rag dhammaantood kibray oo kibir ku-xiska iyo xoogga iyo xoolahaba ka galay isla markaana mid kastaa taabka iyo turuqa uu ka buuxsaday boqolaal tolkiisa iyo ilmaadaradii ah oo ku taageersan indhala-aanta iyo qabka gardarrada ah ee aadamaha lagu cawaansanayo raggaasi maalmo kooban ayaaay ku caanayaen nabad maalin wixii darnaa ee ay ku falayeen bulshadii ay ku taagsanayeen iyo qof kasta oo ka taabiya tamar yaraadaba mid kastana ugu dambayntii warkiisu waxau ku soo biyashubtay itaageera lahayow <laughs> arrintayda kala taal ada toosin karaye haddaba daawadee soomaalideennu waxa ay ku maahmaahdaa kibirow kabiga xoor kibirka waa lagu kufaa kibirku hadhna waa kaa saaraa hadhna kuma geeyo iyo saca giisaha weyne loodana ma hadhiyo isaguna ma hadhsado dhammaan maahmaahyadni waxay nabarayaan isla markaana dhayda ka caddaynayaan hoogga halaagga halasaha hiinraagga haraadka iyo hagoog xumada laga dhaxlo oo amidhaha keliya ee laga gurto geedka kibirka daawade markana aan sida dhayda geela idiindhansiiyo gabagii kibirka waa lagu kufaa ee uu lahaa abwaankii weynaa isla markaana ahaa darwiishka waa ismaaciil miro cilmi e ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyee waana kii odhanayey kulligood addoomaha raba u qaybshe kimistiiye qof kastoo kabtiya ama kallaha ama kurdheer fuula cabbadkaluun ku jira kay ku tahay amase koobshaaha ninba kadabkii loo qoray ilaah wuu la kulansiine inaan ruuxna soo kororsanaynkaa ha la ogaado nin kaste koob nimcaa fuuqsadee kadnirmaan maala in karuurka uu qubo horay kaafka ugu tiile kulligiiba reer hagaranaakiina baa rogaye kama sugile maankii sidii kuri carruureede kasxumaa hoddayey naagta way kala fogaayeene rago kibirka waa lagu kufaay kaa ha la ogaado lixda koosee reer caligeliye ka uu iskaga siiyey kasi waaye wuxu waa qabaal waana kabanaaye ragow kibirka waa lagu kufaayo kaa ha la ogaado kaysaha adduunina ammaan kuma qaraacnayne ragna keenageli buu isyidhi waad u koraysaaye misna kama filayn mana hadankii arsaailaye raguu kibirka waa lagu kufaay kaa ha la ogaado af xakama karkabadii u ay iyo kulaylkiie ka dambee caluu yidhi intuu kaaha guursadaye isna kaal u tumay weyn intuu kariye waabaye raguu kibirka wa lagu kuaayey kaa ha la ogaado kelmaduu lahaa ina galaydh kuhay gadaashiiye kaar kuwa ma joogeen hadduu keena tuludiiye baalcad keliyaha kuma jareen kii uu quudhsadaye raguw kibirka waa lagu kufaayey kaaha la ogaado cartaandhuurta kooraha markuu kor ugu laalaayey garaad faarax dhay iyo karuur kala macaanaaye misna kala xadhaadhaa dhunkaal kulankii goobeede raguw kibirka waa lagu kufaayey kaaha la ogaadouaklgybkfis kashiisaba ma gelin wiil yar baa keybka kuu qabane ragow kibirka waa lagu kufaayay kaaha laogaado kaakici wadaadkii dagaal laguna kaalmeeye kuma wadalagiyo dub cad buu keenay beyrdhige ee waxse kadabkii go'ay maalintuu kaday raggiisiiye kabaalkiisii baa jabay markuu kariyey reer khayre ragow kibirka waa lagu kufaayey kaaha laogaado mid kuwaa ka dhigan ban arkoonkii misu laabnayne inta uu kashbacay oo kibro kama wan weyn yeeshay yuu niman karaama iyo colbalakiish ka buuxsaday ka shibdhaha islaam yahow naftii kiilaha kaday daawadayaal raggii boqolleydii sagaal iyo tobanaad nool ah ee kibirka ku caanbaxay islamarkaana suugaanta iyo sooyaalka kale ee soomaalidaba dhexdeeda ku cad raggaasi waxaa ka mid ahaa gaar ahaan ragga uu gabayga ku soo taxay abwaanka ama abwaan ismaaciil miro <imitation> cilmi <imitation> allah u naxariistee raggaasi waxaa ugu magacweynaa ama beelihii uu sheegayba koofil koofil waxauu ahaa daawoodayaal mid ka tirsan taliyayaashii sare ee ingiriiska isla markaana qaabilsanaa goboladii togdheer gobolka sool iyo weliba hawdkaas ilaa agaga buu hoodleh ragga kale ee gabayga ku xusan waxaa kamid ah ninka layidhaahda carab dheere carab dheere ninkaasi sida la sheegayo ama taariikhdaba kucad daawadayaal wuxuu ninkaasina ahaa mid ka mid a kuwii u shaqaynayay maamulkii ingiriiska isla markaana u xil saarnaa isla goboladaas aan soo sheegnay waana ninkii ismaaciil mire ku kalifay inuu gabaygan tirayo meerisyada ugu dambeeya ee uu leeyahay nin kuwaa ka dhigan banarka oo kimiisu laabnayn waa ninka ay sida gaarka ah uga hadlayaan cartan ayaa isaguna ka mid ahaa raggii kibirku indhaha tiray oo sida aan sheekooyin badan ku maqlayna la sheego inuu kibir dartii dadka soo dhaansaday ama dhaanka ah uu kooraha kaga laali jiray geedaha loo yaqaano dhuurta isla markaana ay tolkiisu qaban waayeen oo ay gardarada intaa leeg iyo tadhaha intaa leeg ay ka qaban waayeen kama sugun leh ayaa isaguna markaasi kamida ragga gabayga ku xusan kama sugun leh sida meesha ka muuqanaysa isagana qof dumar ah ayay hawshiisu daaranayd oo markaasi dhacdadiisa iyo kibirkiisa uu la xidhiiday ina amaan ayaa isaguna kamid ah oo aan filayo ina suldaankii caanka ahaa ee suldaan xirsi amaan loodhan jiray faarax afxakame iyo cali duulaleh waa labada nin ee iyaguna markaasi gabadhii caanka ahayd e ku dagaalamay waa qisadii caanka baxday ee loo bixiyey tafadhiig oo aynu meelo badan ku aragnay ama aynu kusoo daawannay sayid maxamed cabdulah xasan oo markaasi ahaa hogaamiyihii daraawiishta ayaa isaguna meesha ku jira oo uu markan <muchan> abwaanku leeyahay haddii aanu raggiisa ama soomaalidiisa leyn lahayn haalgankiisa ayaa noqon lahaa mid guulaysta oo kabaalkiisuma jabeen balse waxa uu leeyahay kabaalkiisa iyo udubkiisuba waxa uu jabay maalintii o soomaalidiisii la dagaalamay ama uu qaar ka mid ah collaystay oo xoolihii ka dhacay markaasi daawadayaal isla gabayga dhexdiisa waxaa kucad markaasi beelo iyaguna ku dagaalamay qabaal balse ismaaciil mira allahw naxariiste waxa uu leeyahay waxaa lagu dagaalamay qabaal maaha ee kibir aya iu keeadadan oay uagameen qolo kale ayaa iyaguna ku dagaalamay suldaan ama markaasi caaqil ama boqor sida ka muuqanaysa gabayga ku xusan oo uu leeyahay kiin reerkaasina waxay ku dagaalameen suldaan ama garaad markaasaradad youldyo caaqilada waayadii hore u dhalasho ayay ahaan jirtay balse nin kasta oo damc ah inuu mararsado oo uu tuurta ku qaato waa nala dagaalami jiray waxaana kasoo bixi jirtay waxaa loo fadhiyin iyo lama arag daawadayaal si kastaba ha ahaatee dhacdooyinkanu dhammaantood kibir keeray ayaa mid kastaba laga dhaxlay midho aada u qadhaadh oo aan la mahadinin sidoo kale raggii kale ee kibir ku madaxa maray waxaa ka mid ahaa ninkii caanka baxay ee magiciisa uu mar duulay kaasi oo magiciisa inta uu duulay uu mar xidigaha dagaara ka degay lana odhan jiray mataan ciideed waa wiilkii la odhan jiray xasan mataaneh gabadhii uu guursadaynaula baxay salaado ciideed xasan mataan allaha unaxariistee maanta uu dhintay ooma nooleeh ayaa isaguna mar geyiga ciidda iyo dhulkaasi carro ogaadeen waxa uu ka noqday halyey amed geesi caan baxay oo markaasi kibir iyo tadhah intuu ku darsaday wixii uu falay aan lamahadin sida ay sooyaalka iyo sugaanta soomaalideennu xusaysaan xasan mataan waxaa la sheegayaa inuu yahay ninkii ugu horreeyey ee sadohdiisa gabay kucaaya gabaygaasi oo uu isugu daray gabadhii uu qabay iyo hooyadeedba cay iyo afxumo aan lamahadin wixii ka dhashay bal gabaygaasi aan wada dhegaysano inta geeda geed waaqistaa ugu guduud roone hadday gaajo xooluhu qabtaan goosan ma hayaane garnuugta waan ugu necmahay gebi ugaadheede gaaraabidhaan laguma daro galowga haadeede golcastaa sakaaro ugu daran guunye dhaantidee waxba kuuma galan roobladhucu waana shay gobahe galka sirow raacdadii markii laysku soo gaadhay neef yahu guduudana midkii gaabiyaad tahaye guuldarrada waxa kuugu wacan geenyadii horee isgudgudubkii xamarow maxaa golihii kaa raacay geenyada hore uu sheegayaa daawadayaal waa hooyadeed xamarka uu maanta tilmaamayaana waa gabadhiiu qabay ee salaadi ciideed oo u bixiyey waagaasi falalka wada kibirka iyo gafka miidhanah waxaa ka darnaa oo mar kasta garab socday hadallada quursiga iyo meelkadhaca miidhan ah ee tolka iyo tolonaha lagu ahaa marar badan qaarkood baluu fiirso meeriskan gabayga ah ee uu qamaan bulxan lahaa siduu gu sawirayo arintaasi hadalkan sameyn wuxuu taraasun iyo waabeeye arrintaasi oo muujinaysa qabkii iyo meelkadhicii weynaa ee ay soomaali badani ku dhaqmi jireen waayihii hore daawadayaal markan waxaan barnaamijkeena kusoo gabagabayn doonaa gabaygii caan ka baxay abwaan salaan carabay qayb yaro koobanoo ka mid ah gabaygaasi oo uu odhan jiray niman yaho tolnima waa dugsiye dunida jeedaasha qaybta kooban ee aynu kasoo qaadanayna markaasi gabaygaasi waxa ay inoo sheegaysaa ama ina baraysaa dhacdadii caanka ahayd ee tafadhiig midhihii laga dhaxlay iyo wixii kasoo baxay bal haddaba aynu qaybtaa kooban ee arrintaa ku saabsanayd daawadayaal wada dhegaysano dayax soo iftiimiyii qofkaa dahabka moodaysay waxdallaayeed laysugu mirgeyey darabkii saaraaye jeeroo dabriye la iscuskaday doori iyo weerar cali duula nabadid xaajidan dowga ku ahayne daaqiya tulmowdkii dhadhami uu duraasaday dahdaaha waa beri colkii la ysdabaal siiyey bihi daraysmaday reer jibriil diha shaloolkii nina faarax kama daawo gelin caynkii loo dilay dugaag baa calfaday reerihii daribta weynaaye nimay ahow tullima waa dugsiya dunida jeedaashawayatoaadana barnaamjengahqkas hnoo aa nooli kolante waa anigo xasan barra ah iyo bahda c p a tvaay